mas-uuliyiinta xisbiga wadan ee degmada ceel afween iyo weliba mas-uuliyiin ka mid a gudida kambiga xisbigaasi wadan iyo ceel afeen iyo deegaanadeeda oo uu helinayo xogayaha tamarta iyo macdanta xisbiga wadani ayaa munaasabad soo dhaweyn u sameeyey taageerayaal cusub oo kasoo jeeda deegaanka bixin oo kasoo degarogtay xisbiga kulmiye. xubno ka mid a taageerayaashan cusub ayaa waxay sheegeen inay gebi ahaanba si rasmiya uga soo huleeleen xisbiga kulmiye, cududooda iyo caqligoodana kula midoobi doonaan xisbiga wadani. waxaanu halkan ka caddaynaa annagoo ah beesha la bixda dhammaantii xusbigaanu horay u jiray inaanu ku kalsoonnahay caawana intaleeda ugu dambaysay aanu usoo diga caawa waxaan usoo diga rogtay xusbiga wadani naftayda iyo maalkayga iyo mustaqbalkayga iyo hamiladeeda inaan siiya baan ugu talagalay. waxaan ka caddaynayaa halkan intii ugu dambaysay inaan kasoo diga rogaysay xusbiga kulmiye kuna soo digarogatay xisbiga wadani ay xisbiga waa horena waanu ahayn haddeerna waanu nahay xilli baana gula deegaan baanu kala soo baxnay aanu kala soo baxnay xisbiga wadani oo noo jira xisbiga kulmiye dad aan saa usii taganayn ayaa ku jira. waxay go'aansatay inay codkeeda iyo cududeeda siiso xisbiga wadani. geestooda waxaa soo dhaweeyey taageerayaashani cusuba mas-uuliinta xisbiga wadan iyo ceel afweyn iyo weliba qaar ka mid a gudida kambeyga xisbigaasi wadani ee ceel afweyn iyo deegaanadeeda. aad baan ugu faraxsanahay beeshaydii oo go'aan qaadatay ay ku taageerayso xisbiga wadani. caawa waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa intii u dambeysay dabayaaqadii ma aaminsan in wax ku harsan yihiin beesha. waxaan ahay anigu waxaweye xogayaha degmada ee ololaha ee xisbiga wadani anigu waxaweye beeshan ka mid ah xisbiga kulmiye ee xukuumadda maanta talada haya 7 sano ee uu dalka hayay wax uu horumara uu ka qabtay degaamadii ay dadkan ay u dhasheen ma jirto. waxaan leeyahay gacmo furan qalbi furan kusoo dhawaada iyo xisbi aan la kala lahayn kii aasaasay iyo idinka haddeer yimi waa u simannahay taladiisa waxqabadkiisa iyo maxaan ku dhahday horumarkiisaba. kii aasaasay ka mid ahaaye iyar baa la khaldoolay warkulmiyaynu nahay mar hadday caawa garteen taladoodii iyo mowqifkoodii inay intii ku jirtayna caawa kasoo digarogato kulmiya aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. way ka hadleen waxyaabaha soo kalifay ee ay kusoo bedelisheen way ka hadleen. waxaan nala leenahay xusbigaas sida a u aaminteen ayuu isaguna idinku hagarbaxaya dadka ugu hagarbaxaya somalilan. waxaan nala leenahay waa kaynu kaga bedelan lahayn cirhiirka iyo culayska inaa soo maray abaarihii waqtigii adka kii naga saari lahay waa xusbiga. waxaan nala leenahay far baynu ku saaranayo cod miisaankiinu waa muuqda. waxaan leeyahay maanta gaadho 13 bisha 10aad waxaan leeyahay codkeenu waa xaggeeyey wadani soomaaha farta yeena la waayay. waa Nuruddiin Shimbir, wararka Bulsho TV, degmada Ceel.